السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا برنامج كيني كفايدة أقوان مانتو waxaynu kasoo qaadan doonaa inaan xalino cilada ah Windows is not in use markuu message-ka ku soo qoro Windows Activator-ka ku soo qoro waba Windows is not in use amba furahaas uu soo dhigaya bartaayada midigta kabacdi halkaas aan buu soo qorayaa shaashaduna waxay noqonaysaa madow shaashada screen-ku laptop-kaaga amba desktop-kaaga wuxuu noqonayaa madow marka ciladaas ayaynu doonaynaa maanta inaan xalino إن شاء الله تعالى. marka waxaad ku xalin karaysaa kaliya ta software bay soo download gareyn software baan garanayna software kaas ayaa haddaad ku sii dhifatid waan ku oranaya wuxuu ku sii weydiinaya ama iibso ama geli serial numberkaaga haddii aad haysid marka haddii Windows-kaagii hore kugu sii jiro oo serial numberkiisa haysatid waad gelinaysaa kaagaas gelinaysaa oo sax ku yahay laakiin haddaanad Windows-kii hayn amba canjalada aad ku install garaysay aanad haynina sida aan sameynayna noqonaysa ciladaas waxaan ku xalinaynaa sidan la soco kaas ka soo xiraysa marka kaas ka soo xidid waxaad sameynaysaa waxaad soo furaysaa software-kaas internet-ka waad iska xiraysaa marka ugu horeysa internet-ka waad iska xiraysaa waxaad oranaysaa deactivate waad oranaysaa kabacdi waxaad oranaysaa waxa soo dhow software-kii waan hayaa waxa la yiraahdaa software remove waad baa la yiraahdaa kaas ku rabashna waa kaas software-kaas la yiraahdaa remove fat balerada remove fat kaas aan garanayna remove what balera remove what software kaas soo download garaysanaysa remove what la yiraahdo kabacdi saas ku soo dhigaya markuu saas ku soo dhigo remove what kaas waxaad sameynaysaa sam ku soo dhigo Windows-kaagi saas ku soo dhigaya wixii kale oo dhasaasay inta kale madowdahay kabacdi waxaad oranaysaa remove halkaas aad kali garanaysaa The remove what installing will begin when it's completed. You will need to restart your computer. Isbuu ku leeyahay marka wuxuu doonayaa remove what-ka marka la ku install garaysid had marka uu dhameysmo waa inaad dib u soo start garaystaa computer-kaaga markaan ku dhameeyno ayaan haddana dib u soo start garaynaa baqtinina dib u soo shidaynaa mar restart badan saas baqtinina dib u soo shidaya kabacdi okay baad oranaysaa waxa ku qoray halka working buu soo qoraya markuu soo qoray waxa installation is complete buu ku soo qoraya installation-kaagu way dhamaadeen press okay to reboot taabo okay sidoo dib iskugu soo shido computer-ku kabacdi waxaan taabanaynaa okay baan siinayna markuu computer-ku dib u soo restart garaysmo waxaad sameynaysaa halkaas hadduu ku soo qoray hadduu si fiican u sameysmay ma soo qorayo furihii oo casharkii si fiican u galay oo u kala gareeyay ma soo dhigayo activator-keygii ama kama dhigayo Windows no genius ma soo qorayo Windows no genius ma caadi u soo qoraya laakiin waxa haraya desktop-kii wuxuu sii noqonaya blue buu noqonaya madowgiisa buu hanaya blue ma noqonayo madowgiisii uu buhanaya laakiin waxa ka baayo Windows no genius-kii uu halka ku soo qorayay ayuun baa ka baxaya meesha halkaas ku soo gabagabeynayna insha Allah taala waxaan ka faa'iideysi wanaagsan ka faa'iideyn barnaamijkeeni ka faa'iido aqoon fadlan wixii video wixii cabasho ama tala comment-iga igu soo bixi wixii dhibaato computer-ka haysatana igu soo gudbi insha Allah waan isku day doonaa inaan xalino video-gana iyada xigana la soco insha Allah taala ha iloobina subscribe fadlan channel-ka